wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo dhaqanka Soomaaliland ayaa habeenkii xalay ka qayb galay kulan ballaaran oo casho sharaf oo ay ka qayb qaadanayeen ururada dhalinyarada ee gobolka Togdheer iyo weliba madaxda dalladda dhalinyarada Soomaaliland ee Soonya, kaasi oo lagu soo afjarayay khilaaf xoogan oo muddooyinka ugu dambeeyey ka dhexeeyey ururada dhalinyarada ee gobolka Togdheer iyo weliba dalladda Soonya. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo dhaqanka Cabdi Siciid Faahiye ayaa waxa uu kulankaasi kaga dhawaaqay in guud ahaanba la soo afjaray khilaafkaasi lana soo gunaanaday muddada dheer soo jiitamayey, waxaana uu rajeeyay in guud ahaanba ay si habsami iyo iskula jaanqaadaan dhammaan ururada dhalinyarada ee gobolka Togdheer iyo dalladda Soonya. Sidoo kale wasiirkan wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliland waxa uu kulankaasi kaga dhawaaqay in koobkii gobolada uu furmaayo laguna qaban doono amaba se uu marti gelin doono, buu yidhi, gobolkan Togdheer loona baahan yahay gobolkan Togdheer inuu u diyaar garoobo marti gelinta koobkaas. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasin Maxamed Cabdi ayaa isna si ballaaran ugu ammaanay imaatinkiisa wasiirka iyo weliba dalladda Soonya, waxaana uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in la soo afjaray khilaafkii ka dhexeeyey dalladda Soonya iyo ururada dhalinyarada ee gobolka Togdheer, waxaana uu tilmaamay in xilligan ururada dhalinyarada ee gobolka Togdheer ay u habboonayd inay dib uga mid noqdaan guddiga fulinta dalladda Soonya, maadaama ay Soonya tahay, buu yidhi, dalladda kaliya isku xidha dhalinyarada Soomaaliland. Guddoomiyaha dalladda Soonya Axmed Cabdi Waciise ayaa isna ka xog waramay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay dalladda Soonya muddadii uu xilka hayay, waxaana uu tilmaamay inay guud ahaanba xilligii doorashada Soonya la qabanayay ee uu ku guuleystay inuu ballan qaaday inuu gobolka Togdheer dhalinyaradiisa uu dib ugu soo celin doono Soonya, maadaama shirgweynahaasi isaga lagu doortay uu sal u ahaa khilaafkan baahsan ee soo kala dhex galay dhalinyarada gobolka Togdheer iyo Soonya. Ururada dhalinyarada ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna caddeeyay inay si aqlabiyad ah ay iskugu raaceen dib u noqoshada dalladda Soonya. Nuure Cabdi Xuseen ayaa iyana noqon doonta xubinta keliya ee loo soo xulay inay ka mid noqoto guddiga fulinta ee dalladda Soonya, isla markaana ay matasho dhammaan ururada dhalinyarada ee ka jira gobolkan Togdheer. Kulankan ballaaran oo habeenkii xalay ka dhacay hotel City Palace ee magaalada Burco ayaa iyaguna waxaa la kooban ka soo jeediyey Saare Maxamed Xuseen oo ku hadlaysay afka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer. Xogayaha dalladda Soonya isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer oo isagu albaabada uga furay kulankan, waxaanay dhammaantoodba si ballaaran u soo dhaweeyeen go'aankaasi geesinimada leh ee qaateen ururada dhalinyarada ee gobolka Togdheer. Waa Sabri Caynaba News Burco.